qofta beeraha ka waaweyn aa ka soo bixi waa beeraha saana se ugu baxe ad walaalkaa waa kanaxaysa kan anoo saana inaan galo u sheekeyna madax inaan la galo anoo saana u sheekeyna ada feeraha saan waa kana xisaaba ha wulifa feeraha waa baqabe nin feeraha waa salaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu asxaabta ka daawanaysiin waa tiina fere official hadaan ugu cusubtay soo dhawow noo saar subscribe hadaa hore noogu joogtay like share comment aad iyo aad aan islaama maanta waxaa dhinacay fadhiyo walaalkay xuseen bebe xuseen oo soo dhawow walaalo maanta horta waa tiina ay soo shurqooshay halkan ba ay keentay marka waxyaabaha halkan ay keenteen weli iima sharaxin marka laakiin sidaa u maleynaya video aa ku qanci doontiin waa innaba caadi ahayn video innaba caadi ahayn xuseen anaa u wacay meeshaan waxaa rabaa jaalanji innaba caadi inaan sameyno jaalanjidaas aa rabno qiyaamo liicato inaan ku sameyno insha allah waa ku gaadaynaa yes waa gaadayna kaas jaanis maanta waa ii rumowday marar badanaa ku raadiyay jaanis laakiin waa kuma helin marka hadda ka hore wuxuu igu shubay bursi xun dadka way xasuustaan dadkii xasuusto kii aa xasuusanna haddau arki doonaa maanta aniga waa ka arsanaa haddii laaka hadhiin le bareenka lahaadeen ayey waa baraankiiba adaa arki doonta aheeyo tan labaad hanad cumar aa rabo inaan u yeero hanad cumar uu maqan yahay tan labaad waxaa ogaaday inuu adiga ku xushmeeyo oo madax u saaranta uu kaa xishoonayo hanad cumar hadduu u yeero uu wax ku sameeyo inuu la dadaala ka baqa ma fahmino laakiin adiga xoog eh jaanis weynaa ku raadinaysa samaha ma ka soo baxeynaa laakiin maxaa waaye bareenkiisi maxaa bareenkiga dheen baaldiga soo qaadanaa biyaa ku shuweynaa challenge waaye dhaheena beebeen adaa bilaabaysan famino asaga xataa ma bilaaba xuseeno asaga hadhowti saa yeelayno asxaabta dibay ka arki doono inaan usii sharaxna bo ma ahan sidii hore caadadu way ahayd bo hoosaa joognaa level 5 waan tusin doonaa insha allah liibaan uu soo degan wayaa kamaradeen waxaa noo sii rag ka dhimanay markuu imaadan waxaan ka dhigi doonaa barnaamij cusub inaan bilaawnay samaan xuseen maxaa leedahay hadal ma jiro waxaa waaye hadal saas maanta waa lasqalaa marka waa sugi lahay intuu ka imaanayo marka wax walbo hordhac baldigakana laakiin adiga ninka ma dili rtaa inaan ugu dhinta maarataa baldigan waa weyn yahay bo walaalkay waa jecla kudhxoogaa yaris iyo xanjafiga ku dhaa mafaamino haddaa su tagtid ana adig yaa weelag biyina waa kaasa waa buuxinaynaa sakan waa loo gelinaa maanta aadi aad aadi aad waa anada lefer anada lefer waaye maxaa lahaye saa ujeedinba hadda guriga dhexdiisaa joognaa meeshaana arkaysid hoos maahan waa level 5 jiida xataa lama gaarin marwalba gurigaa deganaan waa kana gurigaanaa deganaan hoos le 5 le usoo deganay beerta naga dambaysan waa kaasa beerta waan iisii jeedin doonaan kamerada beerta arkaysin waa kana meeshaas ama mar istada deganaan beertaas weyn beertaas weyn ama mar istada deganaa maxaayeeto subaxii lagu war ordaa videoyaasha lagu soo dubtaa meeshaas waxaase ordaya badanaa soomaali iyo maleysiyan waa jimicsi waaye meeshaasna abaysa lugaaleya ka buuxade aad intaa naga badan bo anaga tiamteen haddaan nahna meeshaana naga badan ma fahmino feeftale usoo deganayna dhacdhac xuseen bebe adaa murqiisaa kowdha waxaa wax kulamaa soo deji noo soo qaada A few moments later. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabtii dhammaan waana salaamaya saa ujeediin maanta garbey waxaa fadhiya walaalkay liibaan aada cali iyo walaalkay xuseen bebe waa laba lajan waa labada qof haddii been laga dhowro maleysiya ugu jecla xuseen waa saaxiibkay farendistay wax walba liicaata sidoo kale waa labada qof oo maleysiya aa kala soo dhex baxay liicaata wuxuu dhaha qoftaas waa la soo dhex baxay laakiin labada qof waa labada qof aa maleysiya kala soo dhex baxaybaaltiga sida xuseen bebe adaamasaaja ka imaadaa maalaan la keeno marka xitaa aadi aadtaanimtiaanwaanad xuseen soo dhawo janalkii kusoo dhawo kolay kuma cusbide ma ku cusbi waa dha walaashay waa iska raaxa jeceshahay baaldiga inay lugaha laga sheertaa markii video duuba oo biyaha ilsax marka waa dhowahay maanta waxaa isla joognaa liicaato oo in badan is arkin halkaanoo kusoo dhuntay xaafadan strong laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah
ayata ma ku arkayno salaantada wixii fudidkay maxay geystaa dinkan saa intaan ka fadhiyaa maanta ka fadhi Hussein Bembe maroro igu dambeysaani waxa igu dambeysay suuq af ingiriis aan ku sheegay haye 6 months ago later leeb bilood kor Hussein Bembe igu dambeysay halkaan ku soo dhumatay maxay yeelay waanag soo dheeratay marka badanaan la sama arko laakin maanta waas qaban ku soo dhawow my home sweet my home street waa ku dhawaahay waan mahadsantiin aad iyo aad ummada qaar markay imaato ma taqaan erida lagu jafaa laakiin adiga boqoraata la janaata ma fahmino aheey ka soo xamayshaas Hussein Bembe ishaar leegdana la waayba fanaanadii dhuufta laga shanuu naade gelin macna xabadka kala baxaa ma fahmin waa fiisan ayga waalniyo wili ma fahmin wili ma ninkaan waxa wad weese min kale waxaan kugu hambalyeena sida walaalkay iskriisheekay amal ramadaan tintis go back like I had to come back as amazed in that like I could for fashion oo gashay jiray marka ma aheen dadku xili in hada maxaa isbedel turku ma aadi la ila maalinti waxa waa dabaalnis dabaal dul marka meesha gashay Soomaalida waxay soo bixinaysa halkaas ku xir meere Hussein Bembe rugmo biya usjo madax ku soo dhusada walaa doona nulya jacla ma brother okay maxaa barnaamijka markaa een maanta challenge aan iwada noo lugu ma gashanayse challenge aan iwada labadiina een madama atii loo qofay ugu qali ah een challenge ga fudud waliba een lacag ku guuleysanaysin ogaada dararara iyo ila toban aan tirinaya madaxa la gelinaya waan idin tirinaya ma fahanteen qofti ku guuleysto oo ka soo baxo abaalmarin u leeyahay toban hadaa bobsis aan tiriyo hadan toban kale aan ku jiraa 20 ma ka soo baxay saas leeyahay 20 la tirinaa 20 20 waan alaqaf 20 ha alaqaf 20 walaalo macaan oo kaaraan aan ki maade ningaan liido ku soo dawaali jiray hadda la kala hara wajiga laga shana maano waxa shaqadeedu waa tiina ogtay walaalay habeenka markaa saaxanayo hadda la kaliya aan baldu ama madax u gashaa abaa ku haya laakiin okay ana ku hormaray laakiin in ku hormaray ha laakiin noo misheenada baan sheegay ya hadiman may ma dhimanay ma waxa uu gambirta qad qad biwa meesha ugu waxaan anigu waa lagu haftaa waa cabaane waa cabaane baldiga shana caba xashiga mar damer ma soo hayn bal waayo Hussein Bembe la akta la qiimo ma nashig na bilaa kuringi aleedina oo dhigmaato $200 ooy nafta daay war raqis nisa badina ma noob badin inta noo wakeey nafta daay qabtaan lacag wax miin sheegayso ka baxaa dhada nafta daay ila 20 lagu tirna nafta daay qabato xuk dhawa ka baxaa ha okay ma brother abba marbina dhibad was dhibaysa marta haye 1 2 3 waa galay maxaa tiridan ma jiraa jirtaa bilaaw ku wada ay ay Hussein Bembe kaal isaga arag qoralka waxaan anaa leeyahay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 ma laar moos geenin ba abo ma qara taban Tony ku wada Tony ku xabisa ha saa fadhiisa ana 20 aan tagay waxaan soo gal aad ila may fadhiisa harto fadhiisa hay maxaa dareentay nafta iso qabatay at inta feeraha ka waaweyn aad ku soo bixi waa feeraha saanan sa ugu baxay ad walaalka waa kana xaysa kan anoo saan inaan galo oo sheekeyna madax inaan la galo oo saan oo sheekeyna waxa jira ada feeraha saan waa kana xisaaba ha ugu nafa feeraha waa baqba inta feeraha ka waaweyn adar gal laakiin soo dil ani markaan galayo oo ku sheekeyna cabar biya ku dhex sheekeyna walaalka Hussein Bembe iyo caafimaadka ka waran walaalka waa ka dhaxar biya ka dhaxar ka doonta biya liftigood ana ku dhaxan la waa ka dhaxar ka doonta gal ma qoro moog miisa dhawayn kirtaa le wallahi biya ku dhaxan la walaalka ya gal furna furmisha ku xirnaa ina biya asas madax ula galo ma aragtay aa lugana kor u taago aa ku dhex sheekeyna Hussein Bembe walaalka ku soo dhawo xaafadeena walaal macaan my brother dalo brother soo dhawow xaqdeena soo dhawow raaman ku akhirna marka madax biya la galay saana lo weyn yahay kooyto nabiis madax garso hadal aan wax biya tar
أما ماش محدي ولا لا سنو يا محدي ولا لا أبو أنا بقويا فريسة تيا بيش أبو كم نفتح إذا بتعلي هذا اللي كان كفر كيس ماش لقى لك كورونا إنه خبرنا موجي بياس كم يا سو بدلنا أنا سو بدلنا بياس وي بيس وسو أديكت حتى لاندرة لو ما هن ورحسن بابا هس أوقانا تينا يس أوقانا هاي محاو قادة بوي سو دو هاي نبتان كسارة جربا ديكارتا دوكا مرت أساس نكا وقيا أنا بدي أنا واسك فيرنا مرت سوف لسا دقيقة لا هتريا قفور قفور كمش أنا كشيء محل حسين بابا هس وقعد مرت حسين بابا هاي شرف كارل وقعد هاي وقعد أنا أنت إمادي بيا مدع لقشيد لباتن قعب لقو تريو وشيحنا ليد ولار كيو نيوين عطاي وقعد فشان والقلع أني لباتن أشوق اسمي صدن حبو تري إنا فري أوكي إنا فري محمود لباتن حبو نيكاو تري والله بلا ملاك جرا انتس يوزوا أد محارتا بيا أنا مدع لقلو ورواقا يا رابع وكسو ديلي جرولا وهاجس وحال الله هي لقبة لها جر دورة لها آه أدير أبو ما ما غميرة لها جر دورة لها آه يا هذا ملك أنا أظن لها بس هذا من دون حمالة قلا آه أي بلا ما يترد أوكي قال هي مرتب بلا بتوعي ولا لا حتى حسين باب صار ولا مجدا وان شوك شوك هاي سفيع وقولي ماش ما هاي ما هذا ما يترد عن كل هذا بيجي سفيع وقولي ماش أنا قصين كي يقول ديريا كي يقول قامية هاي أو قلا هو ما جاك استير صن عليه هذا اسمول صن عليه لما بند أقوله لكن أنت كده حله أنت كده هذا كده حله حتى ديوسو هاي رابع وقعد أمريكا اللي قاله هاي والله كيف حسين بيب وين وده صن تبيه قاعد ما بروبه ما صن جاي كدر وحسن مكوتير صن هذا كوك وتاعي ها أنا ما بروي كناي. تباليو. ما كان سامر سجلة بيا مارك. آه. سامر كان سجلة. آه. سانك تطبع عمل وديره هو قالنا. آه هاد قال. عصنا أنا مية حسابنا. أوكي. One two three. أي أي ورساني. One two three four three four five six seven eight. Nine. لا إله إلا الله وحال ده هاي سمياء وإلا ولك لو سمياء لو سمياء لم يلوب ما حاطك ريوس سمياء ما حسوس بيا على فوق قرشينين جانا جو حليرة مجرن واي يا أبي وحسنوا متى قنا نوا وع على ساتوك علي وعي كود ورا بحسنك على كدمي على كدمي على كدمي واي لكن حتى كهر موقتي أنا برأي وشوفت برأي وشوفتي وإلا ودي ما خسرنا كوجاد يقدر لو ما تسعى بس ما أنت وياه هرجة شيء وسقوة خوف قادر تيجي زانغوس وياه ها هنقال أنا مبلغ قط أبو نبيل أتلا نقص كأي بجس يا بزين ما والله كان حلاك والله بركة نقص سيس جون سين أقول كل واحد عمله أوكر كراه والله إلا وكله برنامج كونه رجال أنا تينا لكن أنا تينا هردي يقصك عيسو هاد هذا ما حلا ذي هلا وشيك حلا يه شكتي أنا ذو هذا أنا يلا وعنو هاد يرتم بوق ما ناتم أرصد حسين أبو عن والله سمعنا وين يعرف والله جو كل عود على ما نقول هيا أنا تين ما قك سوريت تضوب بالسديد بالواد أنت آه والله سديد وكسوا يعني أنت سجان سكوا قاعد ما تقول هذا أبي يا والله أنا بدك جرعة ما فرح سنة ما أنت لكن وحين دعسنا ومتى أنا هذا بضر ما والله ربع دتك نفطة أو كنتي
badanaa dad badan ay dhahayaan liicato badan abeena ruuxu sameey ma taqaana ukulna afta uu shubna ma heelo sanku iga suway fiidiyo uu qasaa laakiin xaalay daawanay waxa lay dhahay walaal liicato kasoo arsa ahana diitina waa dhibteen asiga laakiin aniga tan waa gaada oo nusto tan dirar waa ta sheekee rufiyaani wala imaamay de taageerash arkay kasoo arsada la dhahay laakiin ma tuu arso xamad ugu faano samaano yes waa keen sana nin xamad nin xamad laan keen sana ha soo jaaro ha harbi والله عارف يا صوب انا بالله زين بعد والله عارف والله عارف والله وانا كلا وين يا اخي بري قلب كلنا لك داوسو عن حرب يعني كان سنه انا ما ما اقولها ما هي والله كلا وين يا واضح انك انت تنق عندها الديله ما ما يمانع بركه ما انت تديدنا ما يمانع الله ما يمانع على كان قاعد سان باش انا لو ديله ولي انت انت في السنه كامله هاك سلوده كان قاعد ابو حرب يو كو قيل لام يا عيبن ما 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 انا حرب من سنه هاي ده marka qof kale la dad kale oo waxa ahay oo kaal iska arag hal furay ugu qaadabe wallahi waa culsaato wallahi wallahi waa culsaato wallahi dabaa ayuu sabaxda kuskuska boodsatay wallahi waa ku qaadi waay dabay calaalay ayuu sabaxay marka guys on as team tiina furay sabay sagaray wallahi shaahad iyo comment no saara aad iyo aad ma as team sidaa iyo nabad gali nice nice